kulankan inuu aasaas u noqdo ciribtirkii Al-Shabaab iyo midayntii iyo midnimadii dadka deegaanka degan oo guddoomiye Cali Jeete sheegay. Dadkan waa isku mid, waana isku saami marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya iyo saamqaybsiga Soomaaliya. 61 xildhibaan ay wada leeyihiin. Haddaysan wax isugu darsanayn ay wax wada lahayn, miyaa wax la isugu dari lahaa? Inay walaalayihiin oo ay waajib tahay in ay shaqo hortaalo oo culays horyaalla ay wada qabtaan oo cadow horyaalla oo iyaga u midaysan inay u midoobaan wax la qarinay maaha. Dalka Soomaaliya states-a loo kala baxay, Soomaaliland ma roy go'day, iyadaana maamul dhisatay, iyadaa horumarteeda ka shaqaysata, iyadaa ammaankeeda ka shaqaysata, deegaankeeda iyadaa xoreysatay, ma nin inteena ka tirsana meeshaas tago maamula? Annaga ma u hagaajinni? Maamiso ma u hagaajis? Ma adduyo u gurmataa u hagaajis? Soo ayagu wax ma qabsan? Marka ayaguna waxbay gartaan oo dantoodu waa gartaan, anaguna daqamaan dantoodu garan miyaana? Inta Puntland ay kala dirisay maal dhaweey dakada Afrika ugu weyn laga dhisaayay, dawladuna uma dhisin, shisheeyna uma dhisin, cid kale uma galay, ayagaa dhistay horumar ka socda. Intan qarax iyo qaxa ka socda madaawa wax la isku fiirsadaa? Anagii ayagu ma isku garashaana? Soo bin aadan meel mooda dago dal wada lama nihin. Way anagu aan u hooseynaa ayagu u koreeyaan, oo ayagu gabadhowduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiis marka la fiiriyo. Soo doqonnimo ma? Wallaahi oo billaahi tallaahi, qof aan hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaysaa inuu si jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guuleystaa shuruucdu dejiya, dadka lagu guuleystana shuruucdu waa la dejiya. 91 hawiye dal kuma guuleysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guuleystay, nimankii guuleysana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo ma? Shabaabkan meeshaan joogani Soomaaliland ka yimid oo Godanaliya keenay, idinka ma keenay? Nimankoo ku soo degana naagihiina waa ka furtay, guryihiina waa ka qaatay, lacagtiina waa ka qaatay, waana laay. Asagoo islaanima ugu soo gudana, soo doqonnimo ma? Wax kasta oo doqonnimo horta hawiya hoos yaalin. Hadda meeshaana la joogaa, markaa tiraasaca dagaal gal, aniga dhul uga maqnu kuleh. War hadduu dhul kaa maqnay, walaalkaa uu ka maqan yahay. Nimankan shabaabka hadday inta joogaana talaalkooda joogan waa kugu soo fidaa, kaama joogsanay. Dudub laad arkaysaa, waxaa leedahay warkaale dagaalka soo gal. Wuxuu ku leeyahay ii sheega aniga weli deegaankayga lama soo gaar, war si lagu gaaro kaale kan inuu gaaro rabo ku gaarsii kaalmay, laguma karo. Abgaal meeshaan uu soo dildilo ma hor u soco, gadaal u soco, laguma karo. Dowladdii Soomaaliya sidii gaaladii Amisom ama Mareykana tuuge, war meeshaan cadu joog kaale ila soo gal. Ma sugbala ciidankan weelo lama yeeli karo. Waxaasoo dhan hooyo aabba doqonnimo hawiya ah, ama madaxweyne ahaado, ama mid state ha ahaado, ama gobernatoor ha ahaado, ama taliye ciidan ahaado, dalkii annaga madaxweyne ka ah, taliye ciidanka annaga ka ah, balaayadu annagayna haysataa, hal habana ma qaba kana. Soo doqonnimo ma? War dagaalku hadda aad u socotiin waa dagaal xaq ah. Horta qof uu shaki uga jiro ma jira? Saddex arrimood oo dagaal leh: xan waa leh, xabaal waa leh, xaraarsiman waa leh. Labada dambe waa gar. Qofku inuu la xabaalo waa gar, in la xaraarsimo waa gar, laakiin in la xanto lagu xanto waa fulay, waa cararay, waa ceeb soo ma? Ninkii meeshaan inuu ka cararay horta guriga habartiisa joogo. Habadahan aad haysataan, ninna waa ka kitibtaa, ninna meesha ugu talagalow dhinac ka maraa, ninna fulanima darteed qoraga la qaadi waaya soo ma? Horta ninkii Ilaahay fulay idinkama dhigo, oo Ilaahay xabaddu idinkama kitibsiiyo, oo Ilaahay idama baalmarsiiyo, oo midda ridaanba la hela. Laakiin uurkoola la rabaa, uurkoola ugaarata. Doqonnimadu nin doqonuhu dab idiin mashida waa idinka dambiyaha. Doqonnimada istaalo isqobqobka ree hebel iyo ree hebel maanta meel iska dhiga, meel iska dhiga maanta. Annaga waxaan rabnaa meeshaan aas dad awal kala maqnaad maanta midaynaysiin inta kalena idin ku soo biirto. Aan rajaynaya dadka aan wax ka sheegsheegayo inaan necbahay maahan, dhalinaan u raadinaya maahan, waa caraado. Waxaan rabnaa cadowgan waa iska dul qaadi karnaa, inaan u midowno, waqtina aan lumin,
قام وده جري وحكو جوياني نك وحين نلبا محليري طول ما تبان ورني ما كان هذا هو الله جونو دبوا عير جونو دبوا سعد جونو دبوا سلامان جونو دبوا أبقال جونو دبوا هذا إسكت تجر ما نلبا كرا دولة الصوماليات أو أفريقيا أو أود من هذا أنت إسكت تجرنا نريد نصوما دانير تما وتك ما نجلس كان العكرت وحين نقول نحجرته والله وادقني متاعنا قولان إذا رجينا يا وحن رجينا يا ما أنت وح كذا بيني ما كاشلا أيجا نوم إذا سنجري النجا قوقب نجري وقبيلة سنيني وقيف سنيني سو ما أنت وحاس قد كردي ماينو بل إلى متى كوان والله بالله تلا هداد حال مر قاقدين إني وفتين كليا بوبيني سي بين آدم كان إلهي إلهي أمدي وذجرتو وحسي أو قول سيا annaga hawala hawala lagu soo celiyay libaax aan geed ku jiraynaa dab inta ku akshido qiiqiis ku soo baxshaanina waa la dira abar gidir iyo hawala dabka inta u shiday oo libaax soo baxshay abar gidir murusaal rabaa in la diraan annaguna hadda shib malihin yaa annaguna hadda shib malihin meeshaas waxa rabnaa hadda inta xabadu ka soo dhacdan in loo wada rido inta haday ka soo dhacdan in loo wada rido hadda inta ka soo dhacdan in loo wada rido ما أنت وحي كذا بيا وقت اللوم اسمه جرو عذو جنا هدانو أتكيس إنه أون جيس نما إسكبارنو رجع إله نقدر نقول لباب الله فان أستجو مرحن أنا جون هلف ملي هني حنا فان وذلنا أنا جان حقه تاجنة إله هيدا جرنسيو خير عن إسكوج نهاي غير قابض وحن له نسيب اللي دين مكة لقى سوق هاي سو مدينة لا مسوق أس أس كي إسلام كسو من نكون قول هدي ماشان كتم هذا إذا كأقوش أس أساسه جيت كي لغو مدوبي إلهي ماشان الله كدغو حال قف او داد كدغان كان يمادي ساس إلحن اغو في ركرته والله إني سجن الله اغلاني هدي حد بل اغلانا ايو اما وحاس لسماني انا حد با كوت آنمها لغري كرون تيه داد كان والا ليانا لسيرنا ماشي كي مادن هون نقضانو يا سوكو مي زوما نما عدوجين ونما كاس شيادي منتا أو كل جين حلال يستي هرت كاس مالس كسارة كده ما هنا دقن نمدي شال جرتنا ما أنت على جد دات كي يمنا وحن لها إذا كو قبل أو سو كرسون أو أمسن دل كيني دجان كي نت جوستان ماشان دجا كانت دجا على واحد رانا هكو جوجين وانا ما سنتين